mar kale iyo maalintii shanaad ee xisbiga rajada shacabka ee wadani iyo degmada boqoran ee gar adag oo saaka ku waabareysatay kumanaan taageerayaasha xisbiga wadani ah oo buuxdhaafiyey suuqyada magaalada gar adag iyagoo watay boorar uu ku xadhan yahay calanka muuqa dheere astaanta waa xisbiga mucaarad ee wadani iyo baabuur tiro badan iyagoo weliba ku dhawaaqay hadallo ay ku taageerayaan xisbigaas iyo heesaha suugaanta gaarka ah ee uu leeyahay xisbiga wadani maalinba maalinta ka dambaysa waa kuwa sii badanaya taageerayaasha xisbiga wadani ee degmada gar adag maanta waxay ahaayeen muujado ka yaabsaday bulshada inteeda kale xilayna isu socodka baabuurta iyo goobaha ganacsiga taageero awgeed waxaana isu soo baxa taageerayaasha xisbiga dabaaldegooda saacado badan qaatay kadib waxaa goobta fagaaraha beerta xorriyadda kala hadlay maamulka xisbiga wadani ee degmada gar adag guddoomiyaha xisbiga wadani cabdisahal jaame xasan wax ka socota heer qaran taageerayaal xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan waxayna yidhaahdeen nimbaa wadani ka walaacayo xisbigaa waktigu ka wareegayaa la wanaagsan yahay waynu ognahay maanta halka ay marayaan cayaanshay waad arkaysay musabixu cudur uu joogayo cudur looa soo qoday habeenkii ka horreeyeyna waa daawanaysa wadani siday ahay daascaanadu waa lageydana waa laga soo magax tuuray gobollada kale waa arkaysay cidla ku hadhi mayno sidii waktigu ka wareegay ayuu u dagaalamaya markaa ha la yaabina weligood ma ha dagaalameen innaka waxa laynoo ka baahan yahay inaynu qof waliba uu sagaal kale doono waaynu ka faa'idaysano dagaalku waana aragtaan xisbi dhacaya waa cadhoodaa waa sidoodub oo kale iyo xilliga kulmi cadhoodooda waxba sanadba maarkad baa furan oo rijin lagu warmariya baalka lagaaga siiba maanta waxaa la yaab kale nin sultaana ama nin caaqila oo dadkiisii kala soocaya oo qaarna ka dhigaya waxaanay ahayn miyaa la soo noqon doonino caaqilku xilkiisii ku soo noqon doonin waxaan ii sheegaya reergaradu xusbiga wadani waxa weeye waa qorax soo baxaysa xusbiga kulmiya waa qorax sii dhacaysa laba loo isku doorsado maaha waa in hal qof oo wadaniya oo ka baxa oo galab kulmiye ayuu rasaleeye loo casan dabaaldego ucid ku jabiya dajis oo yaalo ay ka soo baxeen wadani hadii guri martiyo jiro waxaa loogu degi waaye loo arki waayo daabiyaad noo soo kordhiseene waxtar idinkama hayno dhammaan nimankaa mas-uuliyiinta ah waxaan isweydiiyaa war dadku biyalaan baa haysa ilaahay bay naga soo gaadheen biyuhu intay nagu gaadhe way nageydeen soo maaha war dadkale maxaa wax loo maxaa dadka biyo loogu soo saarinaya saasaaba eegoo nimanka kulmiye ka ololaynaya toban kanina ugu sarraysa nin qof yarigarada ka joogaa ma jiro caruurtoodii iyo dadkoodii hargeysada bur ay wada geysteen kuwa ma araad ugu dilayaa waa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 
maalinta kaambayn jiro ama maalinta muusabiidi soo socdo ayuu baa lasoo dhexdhaafiyaa garada inta kale waa la kala maqan cid kalaad aragtaa dhanka kale waxaa maanta kula kowsay xisbiga mucaaradka wadani taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbigaas waxaana xaflad soo dhaweyn u qabtay maamulka xisbiga wadani ee heer degmo iyo heer qaranba maxamed xaaji aadan maxamed gumburi wararka star tv degmada garadag